وسكول هنا وتر قلي إن العقل جس ما يماها إن دت لصو صاره تيله أو معنا له إن لصو صاره مركا ديار جرو لسنا والسوق اللي اسم في عنا يهستا هولا بضم باك الصعدة وإحنا جحد ذي مالها دي ترقب على هلا واي وحنا هنا غريه سريره إلى سكول كونه وتر قلي يكون يشام بقول أرضي إن دكان كرتو تو عروتا كبت كهذا نجهوس نو يالو كلا أيها هذا نجهوس تو يالو أو كسر بحي إنه حتى عنق العلم أرتي أما كفا أما دع كرا أما متقع ما يشيك كسر بحي كرا قيبت الضمبة بحوي على جذرية وعروت يركو حنك هلاي بيبي كلاس كبي بي وان كي بي تو هي جذرية يالو تايم لسيحين هاي بجر أبو هوي بروجكت عن سمينا وحال رمنا متقع ما يرو بريس رمنا بروجكت عن سمينا لين كان ليري بروجكت عن سمينا دقة كان ليري وحنا عاص لكن أمان وح صقة وح إن ما مستقبل كيس أنفعي وحلاقي أبو قف أن هدو حب جرنين إنه متقع أنا مراكن كتوا مركا وحلاقي مينا يا كباسيتي كيس إنه عيسى لقي مينا يا كدبنا كلاس بالجلين يا لا بس أنا سدح صار وحلاقي أبو إنه متقع أنا وجامعة بهارك قال وحلو قيمي waxa uu yahay waxa uu qaban karo iyo waxa uu sameyn karo waxa uu library gaan geynaa waxaan geynaa ma taqaanay sanadkan aan qorsheynay baarlamaanka dalka Kenya aan geyno si uu ogaadaan macnaha isha dalka intuu ka jiro waa loo ogol yahay ardayda inay tagaan si ay barito u noqon xubno baarlamaanka ka tirsan u noqdaan vacationka ugu qaalisan ee sanadkan soo socda bidilay kariim aan qorsheynay waxa weeye in ardayda fiican يوالدينتا يا أنجا إنه كشري دون كان شقين دون عروت سيدنا وجيلنا عمرة وجيلنا وحنا ثرو واتس أب كان كل حيرين يا تلفونهم كل حيرين بحنا شيء جنة يا متقع أنا كود المسج صدعه بحنا شيء جنة عنقا والد بحنا شيء جنة إن وضد راس أمانة للسوق الأمريكي وحنا كلنا شيء جنة إن مانت إيش صادر مانت إيش صادر ما خطر جت أنا خطر إيجر هذا وكل واحد عاهي وكل جديد كترانسبورت نوقف لما هاي صنع أو كومبليتا oo aan jirin ma taqaanay isha wax laabsasa ay sandeen baabuurtaana wada cusub yihiin ee meelahan ka soo qaadayna kulli waxaan la leenahay communication waalidka iyo ardayga waxa weeye ee wuxuu istaagayaa waqtiga loogu talagalay oo iimaanayay darawalka gaariga noo wado waxaan subax walba ku shubnaa 100 shilin oo ma taqaanay ee time ugu shubnaa oo ugu talagalay marka uu meesha istaagay lacal haday dhacdo in waalidintu qaar ku waxa jira ee ma aragtay ii sheeg ee ama sarrta ila tagta ama ma aragtay daalan ama ya jiro wuu la hadlayaa wuxuu leeyahay waan taaganahay laakiin waxaad ogaataa macallinka iyo waalidka iyo iskuulka oo wada shaqeeya cunugaagana marka kowaad buu tagayaa ku soo dhawow royal oo guryaha naasan uga imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waa raas qabow royal reer lagu dhaqo ruuxdu ay ku dagi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodi weeyaan halka lagu hodme hooy laga helaa iyadoo heer sareeyso ragna soo hanaashay waa royal shirkadda dhismaha ee royal modern homes waxa ay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhisaysaa xaafada baglandis ee magaalada nairobi guryahan waxa ay leeyihiin qolal waasac ah garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto masaajidkii gymkii supermarketkii goobti dabaasha dugsiyadii quraanka iyo madarsadii baakinada gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo balse uu iska bixinayo wixii uu awoodo waxay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أسنت وضي الكوسو دو هذا ورئيس سيجار ها وأن ليرن إنه مدنى محمد فراشرة وسحفر وعداء ها وضربنا جريان waxa uu ka mid yahay maamulka iskuulka asaasi oo ku yaalla xaafada Downham ee magaalada Nairobi waxa wax ka weydiin doonaa bal iskuulkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo waxyaabaha lagu barto ee isaga ayaa dabcan wax badan uga jawaabi doona haddii baahdo loo ogolaado maxaan faraxsan yahay shukr ku soo dhawayso sanka ma sant ma sha Allah adu ma sant long time shukr raas uga dibis aad iyo aad wa tahay dadku waxa uu sheegtay inaan saxafi ahay laakiin uma dhe sheegin inaan macallin أصلها أديات ما هذا الشيء طبعا ركبنا أرضا دي إحنا ندوان دونا أديات أديات ركبنا دات كهذا ما أنت واحد صوب براي دريدة دافع هذا ميل ولا أي جوجان قارب هذا كاميرا ما ندم هذا شق شقينا يا كاميدا قار دريدة كجرا جرو قار ما عرفت أي شيء ندوان دونا جرو واضح بركنيو سكول كان أساسي إنتجريتد أكاديمي وأكاديمي كويال حافظة دونهم لبركة دمبي حافظة فيس 8 بكويا لا وسكول بودين يا ديبا لابد من سكول جيران
dadka ka aasaasay waa dad labada nacba ka dhisan xagga aqoonta maadiga iyo aqoonta muxuu ahaa ay sheek een diiniga ka dhisan dalkana ma aragtay ii sheek muctarif ka ah macallimiin soo ahaa wax soo baray dadka haatan maadada waxbarashada gacanta ku hayo waa iskuulana ugu talagalay in lacag laga sameeyo ma aha in dad la soo saaro tayo leh oo macna leh in la soo saaro ah marka diyaar garow culusna waa la soo geliyay dhismo fiican ayuu haystaa hawlo badan baa ka socdo tacliintuna haatan way socotaa waa ardada ka waran gabdhihii weliba ma akhrisan mise waa wiilal kaliya iskuulku dhowr qaybood buu ka kooban yahay iskuulku waa mixed gabdhaha iyo wiilashu way wada dhigtaan waa iskuul qayb waxa uu leeyahay taxfiid oo keliya oo qur-aanka kariimka a keliya lagu dhigto waxaa kale oo ardayda dugsiga iskuulka dhigato ay fursad u helayaan oo uguba jirto timetablekooda ugu jirto in macalinka marka uu sayenska ka baxo in macalinka seerada usoo geliyo kan markuu seerada ka baxana kii xisaabta usoo geliyo kii axaadiista soo geliyo kii fiqiga soo geliyo marka cunugii waxa uu kasoo baxayaa marka u dambeyso isaga oo luqadda carabiga diinta islaamka iyo maadigii iyo xifdintii qur-aanka intuba kasoo baxay intaa waxaa garab socdo markis gaar ah oo loogu talagalnay dadka qur-aanka keliya doonaya inay xifdiyaan oo iskuulka ku dhex yaallo yaa loogu talagalnay oo isaguna iskuulku waa ilaa iyo 17 blot oo blotyada caadiga ah dhismo ka kooban buu leeyahay marka waa fursad weeye caruurta ay wax ku baran karaan oo qaali ah waa qaybta markaska ee loogu talagashay in qur-aanka lagu xifdiyo muddo intee le baa loogu talagalay ardayga in qur-aanka xifdiyo waxay ku xiran tahay imtixaanka horta ardayga laga qaado inta badan soomaalidu qur-aanku ama bowsa kusoo dhigtaan ama soo dhigtaan waa qofka soomaaliga waa la geeyaa marka qiyaas ahaan waxaan ka hadlaynaa 2 sano 1 sano iyo bar 1 sano waan ka hadlaynaa inta mataqaanaya ardaygu uu kasoo dhisan yahay laakiin haddii ardaygu ardayan waxba baranin oo qur-aanku ma aragtay hoos looga soo bilaabay uu yahay fahmadiisa haddana kusii xiran tahay iyo inta mataqaanaya dadaalka uu samayn karo bay ku xiran tahay ma jirto cadad aas leenahay cadadka isaga waa inuu maaragtay uu gaaraa maxaa yeelay waxaan samaynaynaa advanced macnaha incentive macnaha inaan dadajino oo dadaalno oo habeen iyo maalinba hadduu seexdana hado ardayda seexanaysa yahayna ma dareemi kartaa maarata fursada u heli karo qaybta boardingka ayaad ka dhawaajisay boardingku marka gabdhihii wiilasha ma akhrisanayaan boardingka hadda fursada aynu hayno hadda nambarka koowaad waa wiilasha ma dareemi kartaa soomaalidu dhaqan ahaan weli maynu samaynin maana gaarin inaan gabdho samayno laakiin wax naga xadidaya malaha haddii tiro gabdhaa la helo waayo waxaan haynaa guryihii sareerihii ilaa iskuulka waxaan ugu talagalnay 1500 oo arday inay dhigan karto yaa loogu talagalnay oo ah ardayda mataqaanaa guud ahaan ilaa 500 oo ardayna inay ahaan karaan ardayda boardingka dhigto inay ahaan karaan waayo gabdhihii wiilalba yaa loogu talagalnay waxaad nawarataa maxamedow qofka markuu meel wax ku baranayo inta badan waxaa ardayga waxbarashada ka caawiya jawiga goobta aad iyo aad jawiga goobtan sawirka bixi waa jawiga goobta markaad fiiriso laba nooc baan u sheegayaa jawiga goobta caruurtu waxay aad u jecel yihiin waxaa weeye environment oo ay ku ciyaari karaan qalab ay ku ciyaari karaan waxyaalo mataqaanaa ka caawinayo in maskaxdoodu ay furanto ka caawinayo iskuulku 3 garoon buu leeyahay horta garoon kubadda cagta ah oo gudaha haddana ay ku rakaban yihiin volleyballkii iyo kolaygii ay ku rakaban yihiin oo gudaha ah mid dhexda ah oo isaguna mataqaanaa ii sheeg isaguna sidoo kale ah oo qayb dambe beer ay kaga taalo beertaasna beerta loogu talagalay in caruurtu wax ku barato oo ama maaragtay adeegyada kale hadda maarata u baahan practicalka u baahan aynu ka isticmaalo qayb kaloo weyn baa jirto habeen imaanin macnaha isha caruurta ay ku ciyaari karto ay joogi karto waa qaybta rooga la dhigay ah oo nala leh oo habeenkii iyo baalinkiiba intuba ay joogi karaan marka dabcan de caruurta kulli ma wada ciyaarsiinayno laakiin waqtiyada ciyaarta loogu talagalay ee BE-da loo yaqaano ee ah maaragtay ay sameynaya atlantic ay sameynayaan waa meelihii tagahayaan waxay leeyihiin waxyaa qalab ay ku ciyaaraan bay leeyihiin waxay leeyihiin mataqaanaay taayaro waxay leeyihiin gawaari yaroo la kaxeynayo waxay leeyihiin caruurta waxay leeyihiin tusaale ahaan environmentka marka ka hadlayso oo kale klaasyada anagu saan wax usoo baranay iyo sida hadda ay tahay farqi weyn baa u dhexeeya hadda caruurta yararka oo kale klaasyadooda
كراستا لودي غاية كراستا عادي ما كراستا هاوي رام تابولا او ساون كران او كشاكاي سان كران او دريمي كران او ها اي دريمي كران اني هوم جوجا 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 تو عروتا كابت كهدانا هوس نو يالو كالا اي هدانا هوس تو يالو او كسا محي ان حتى عنجي لالا مارتي اما كفا اما ديري كارا اما ماتاكا ناي شيك كسا محي كارا كابتا دمب waxuu yaalo joodariyo oo carurta yarka waxaan ka hadlay BB class ka BB 1 ka BB 2 ka joodariyo uu yaalo time la seexinay ba jir dhamaan macallimiintu waxaan ku xulaneena waxa ahaay tacliintooda kartidooda iyo xifdinaan shahooda macnaha inay noqdaan dad maaragtay xifdin karo oo qaban kara shaqada lagu talagalay carurta waad xaq cuntada ka war ee cuntadu ee Soomaalida way horta inta badan waxaan adu adeegayna wadanka cunta laga isticmaalaa jirto ah ee ugaalida iyo maaragtay oo ah common ah Soomaaliduna common kooda waxa way waa bariiska iyo digirta ah carurtan ee hadda anagu aan hayno qaybta boarding ko kala aan hayno waxa horta carur inta badan dibadda laga keenay oo Europe laga keenay waxa laga keenay muxuu ahaa sheek ee North America laga keenay qaar waalidintoodu hanti haystaan tamaan tood cuntada iskuulka timetable-ka menu-ga cuntada waa cunta Soomaali haqiiqatan anagu wad garan karta marka wax baraneynay waxa laga yaabaa inaan wax ku baraneynay gideeray aan cuninay iyo ma aragtay boosho riiqay oo la soo riiqay oo la soo jajabiyay oo laga yaabo inuu dixiriga dhex socday halkan waxa ma jirto meeshan carurtu waxay cunayaan bariis pasta iyo mandaziga iyo chapatiga cuntooyinkaas ay cunayaan oo vegetables ay u heliyaan waxa kale oo jira vacations aan geyno oo ah maalmaha qaar inaan visa soo iibino kale maalmaha qaar digaag baanto kale aan dhahno kale maalmaha qaar neef la qalayo ama laba iyo saddex neef la qalayo kale maalmaha qaar banaanka la geynayo kale maalmaha qaar ma taqaanis waxyaalo loo sameeyay marka waa environment aan isleenahay in Soomaalidu ay u saamixi karto in carruurtooda inagu aamini karaan xaqiiqatan وأنا وح مدو أفرادن كسنة أما تعليم تام وربعين تام كسر جري تجابيال تجابين فرب بدل أن سوق عنه وات لأنك كاري كلامك أما نظامك وح برشدة مك كينيا مس وحاول يكوك على سيد وات هذا نظامك أنا وأن هذا قعدت كوهي إنه سنة قدم نظام بالله ما أنا أو كسر كورنينا إن شاء الله تعالى بالله كريم نظامك هذا قعدت إنه كوهي إنه حاول سي بي سي ده أو نظامك كان كاري كلامك الصب إدلك كينيا sala socota curriculum kan cusubna waxa weeye isha wax badan buu ka caawinayaa ardayda waalidintu way dhibsadaan xaqiiqatan oo maxaa yeelay maanta waxa laga yaabaa in loo diro ilmihii aabo hooyo project aan sameeyna waxa la rabnaa ma taqaanay in yaro bari sa rabnaa project aan sameeyna leen keenay la yiri project aan sameeyna digaag keenay la yiri wax noocaas laakiin dhamaan waxa asaga ah oo wax ilmaha mustaqbalkiisa anfacay waayo ilmaha markii aan marka u horeeyay systemka anaga aan gelino u galo muxuu systemka mutaqana isha examination board ka Kenya u galo already taxan ku jiraa cunugaaga hadda dhiganay iskuulka already sanad loo taxamkiisa points kiisaas waxa way ilaa wuxuu u tagay isha marka cunuga ka soo baxay marka uu ka soo baxay grade 12 uu ka soo baxay macnaha wuxuu u diyaarsan yahay jaamacad uu aadi laha hadda dhibaatooyinka ardada haysta waxa weeyo cunugii 12 sano wax soo baranaya soo daalaya wuxuu noqonayaa ma garanay at the end of the day wuxuu noqonayaa ma garanay laakiin hadda class 3 wuxuu ku bilaabayaa cunuga marka systemka laga class 3 ga systemka ugu horeeyay la gelinaya wuxuu hadda ku bilaabayaa wuxuu noqon lahaa haduu dhaqtar noqon lahaa waxa uu sheegaya macallinkiisi iyo systemka uu sheegay waxa lagu tababari sidaas ku soconaya marka high school ku dhameeyo isagoo garanaya waxa uu jaamacadda noqonayaa ha waxa uu noqonayaa jaamacadda koow labo jaamacaddi ma dhahaysa greerkaas ma wadatid iyo waxa waataa b baa waataa biologygaad ma taqaanaa ka hooseysay chemistry ka hooseysay ma ninka wuxuu waataa from class 3 ilaa iyo wuxuu waataa assessment because examination hadda ma jiro wax loo assessment baa jirta examination assessment laba way examination waa nooc maaragtay yara ay ku yara jirto cadownimo ku jirto oo su'aashaas uga jawaaba assessmentin waa qiimeyn baa hadda systemka adduunka hadda u guuray waxa laga yaabaa qof aan hadda waxba garanaynin inuu ma taqaana Mareykanka tago marka waxa la qiimeynaya capacity-giisa iyo noociisa la qiimeynaya kadibna class baa la gelinaya laba sano saddex sano waxa laga yaabaa inuu ma taqaana jaamacadda hore ka galo waxa lagu qiimeeyay waxa uu yahay waxa uu qaban karo iyo waxa uu sameyn karo tan marka waa TO class 3aad la qiimeyn lagaaga soo bilaabo ilaa class 12aad waa dareemi kartaa marka adigoo dawladdu ay ku taqaano
adigu dawladdu ay ku taqaanaytaysa waa dawladdu had system ka sameysay cunugna iskuul iska ma dhigan karo cunug walba wuxuu ku dhiganayaa iskuulka through system kaas ma taqaanaa ila sameeyay iyo ku dhiganaya waa iskuulka marka primary iyo secondary uu leeyahay junior secondary iyo ma taqaanaa ay sheeg buuleeyahay hadda uu leeyahay secondary ga caadiga wakiil laga si waa laga si guuraya hadda marka anaga junior ga leenahay junior secondary baa leenahay iyo primary ga hoose junior ma tii sheeg yaa leenahay ma jiraan tribis ama safarro loo qaaday ardayda safarro jawiga loogu baahan actually ha sanadkii la soo dhaafay carruurtu waxaan geenay beero waaweyn oo wadankan geenay carruurta ka ku sheegay kulaa xiliyada qaar waxaan u sameynaa vacation baa u sameynaa waxaan library aan geynaa waxaan geynaa ma taqaanaay sanadkan aan qorsheynay baarlamaanka dalka Kenya aan geyno si uu ogaadaan macnaha isha dalka intuu ka jir waa loo ogoliyay ardayda inay tagaan si ay barito u noqon xubno baarlamaanka ka tirsan u noqdaan vacationka ugu qaalisan ee sanadkan soo socda bidilay kariim aan qorsheynay waxa weeye in ardayda fiican iyo waalidiinta iyo annaga inuu ka sheeri doono kana shaqeyn doono carruurta sidan u geelineen cimra u geelineen oo xajka u tagi lahaayeen oo u noqonaysa dhiirigelin waayo carruurta hadda annaga aan hayno dibadaha ka imaadeen oo kale laba sababood ilaa saddex sababood halkan loo keenay inay diintu bartaan dhaqanka bartaan dad Soomaalina aakhirka ay noqdaan marka noqonayaan ay ku noqonayaan wadankoodina ayagoo dhisan ay noqdaan marka marka waxaan doonaynaa hadii su'aashaada hore waa curriculum-kan kale British curriculum-ka ECG waxaan bilaabay next year waan hadda qorsheyn noogu jira assessment-iga wax aan sameeynaa class-idii wax aan naga diyaar marka vacations class trips ka school waan diyaar waxa kale oo aan sameeynaa oo waalidiinta dadka dibadaha jira haddana daawanayn dhigisanay waxaan u fududeynaynaa wax la dhaho residence fiisaha ay ku imaaneen halkan anaga fududeynayno carruurtoodu halkan ma taqaanaa inay wax ku bartaan anaga waxa ugu fududeynaynaa ina ma taqaanaa waalidkiisa deganaashii aan kala shaqeyno because xaq bay u leeyihiin inay wadanka wax ku bartaan carruurta xaq bay u leeyihiin markay rabaan ay ma taqaanaa ka tagi karaan taas waa u fududeynaynaa waa fursad ma taqaanaa qaal waxa kale adduunka waa horumarisay aragtay waxaan sameeynaynaa hadda hadda waxaan isticmaalnaa group baan isticmaalnaa broadcast baan hadda yaan sameyn rabnaa waxaan sameyn rabnaa software baan sameynaynaa anoo ugu talagalnay waalidka Mareykanka joogo in waaga markuu baryo cunugiisii si wax u baranayo meesha wax ka baranayo xogtiisii u heli karo oo waalidku uusan ka walbahaarin laakiin cunugina uu arki karo waalidkii ama sawirada loo diri karo ama videoga loo diri karo ama la suubin karo waayo gurigo idil ilaa banaanka waxaa ku xiran CCTV camera ku xiran oo ma aragtay gaajkeedan uu aad u sarreeyo tayada u sarreeyo waa tay xiriirka waalidiinta iyo maamulka macallimiinta waa sidee wallahi xiriirka waalidiinta iyo macallimiinta waxa ku soo sheegayo macnaha waxaan seen update tusaale ahaan hadda markii haday dhacayeen dhacdooyinka dhacayeen oo kale waxaan siinaynay bulletin baan siinaynay oo waxaan dhahaynay muxuu ahaa maanta waa soo daahaynaa wadadaasaan ma taqaanaa ishe waxaa ka jiro jaam baa ka jiro waan dhahaynay inta badanna soomaalidu ogta iyagaaba dee iska dad maaragtay soo hadla ahoo cunugii aawa dhahay laakiin bulletin baa nagu sameynay wadadaas way xiran tahay waxaasaan maanta sameynaynaa maanta lagu xiriraya waxaan through WhatsApp-kan kula xiriirayna iyo taleefanka kula xiriirayna waxaan u sheegaynay iyo ma taqaana code message soo dhacay waxaan u sheegaynaa cunuga waalidka waxaan u sheegaynay in wadadaas aan maanta la soo mari karin waxaan kula u sheegaynay in maanta aysan soo dirin maanta inaysan soo dirin khatar jirto ama khatar ay jirto haddii kale wixii dhacay oo kale taas marka waa shaqooyinka emergency-ga midan kale bil walba waalidiinta waan kulanaa class walbana bil walba iyo macallinkooda way kulmaan oo wada hadlaan wixii ka wada hadlaan dadaalka iyo hawshi iyo cunugii ma taqaanaay u baahan ma aragtay in hoos u dhac u jiray isba waxa kale oo waxaas ilba ma taqaanaay kasi ma taqaanaay kasi muhiimsan cunug walba wuxuu haystaa diary book diary bogas waxa weeye homework maanta la siiyay cashirada la siiyay waa ku qoran marka shaqadaas ku qoran waxa weeye isha waalidka waxa laga rabaa markuu caawa tago inuu saxiibo okay marka waalidku wuxuu la soconayaa maanta inta maada la soo siiyay homework cuniga la siiyay diary bogas sheegay sidoo macallinkii wuxuu kusoo communicate gareen hayaa buuga wuxuu leeyahay wiilkaaga waxaad u soo gadaa raabada ka dhamaatay buug soo qoray macallinku buug soo qoraya
هنا جينا سو صوضة مركو جري خصوصا قالوا والد كو جيني مركو والد كو جيو والد كو آخرنا يبا هدو آخرنا وين عن جاب آخرنا يبا برا هاي خصوصا قالوا قال وحمرك وحيلها خطرت وحوي أنا كذا عروتي داني وحيد تاني سكولك ما ملك سكولك هيد تاني دراول كجاري سكولك هيد تاني معلمين تو كل والدين سكولك هيد تاني عروتها تامرك وحنو سامي حسا إنا أنا وأنا قلنا parental care كأننا قلنا ميت ما تغنى إيشي كفلن يو نقلنا يا أمارت إنسان محي بركة وفرصة ما تغنى أن لنا هي إن عروت أنا لو كيني كرا وفرصة أن لنا هي ونلو آمني كرا عروتة وفرصة أن لنا هي بيئة ونعكس ما تغنى ودسنا وفرصة أن لنا هي إن عروت أذك أن النور أوفي في عني صباح كرا مجرت هذا دعوين رسمي أو سكول كنا خدعي إلي عنو إلي كسور دي مجرو عنق إلى كسر داعي مجرو عنق مطالع دجال مجرو جوارن وفلان بان هاي السنة أفرات الساعة وعروت بودك حالك عيا تونس عهبين تونس عهبين يلا كعيا صلاة الليل كي تكذين ويتربيونين عروت كلا نحى سو جلين سكس في سو جلين عروت كلا سكس في سو جلين مركو أدري مكرت أمر كاوشاس ماشي كسرت من عجديد كور جديد ك ترانسبورت نوفلان بان هاي السنة أو كومبليتا oo aan jirin ma taqaana isha wax laabsasa ay sandeen baabuurtaana wada cusub yihiin ee meelahan ka soo qaadayna kulli waxaan la leenahay communication waalidka iyo ardayga waxa weeye ee wuxuu istaagayaa waqtiga loogu talagalay oo iimaanayay darawalka gaariga noo wado waxaan subax walba ku shubnaa 100 shilin oo ma taqaana ee time ugu shubnaa oo ugu talagalay marka uu meesha istaagay lacal haday dhacdo in waalidintu qaar ku waxa jira ee ma aragtay ii sheeg ee ama sarrta ila tagta ama ma aragtay daalan ama ya jiro wala hadlaya wuxuu leeyahay waan taaganahay ama markuu si socdo ayuu wuxuu leeyahay ma taqaana waa soo galayaa ma taqaana ay sheeg soo hadla gaariga darawalka kaliya ma saaran waxa saaran macallin ana ugu tala galay inuu caruurta ma taqaana ay sheeg kala nadaamiyo kala farisiyo markuu soo qaadayna oo ma taqaana uu soo qaado marka ujeedka ugu badan meesha aan waasaasnay aysan haday war aan warbixinta ugu bixiyo waxa weey tadno nool oo ma aragtay wax qabad leh oo wanaagsan ee community ga bulshada waliba Soomaalida ay ka soo dhaxbaxaan caruurtu syllabuska ee madrasada iyo tii kala waa loo simayaa shahaadooyinka madrasada la seenayaa kii taxfiidka la seenayaa kii wuxuu qaadanaya iskuulka dawladda ka qaadanaya marka cunuhu ku dhisan oo ma taqaanaa meel walba oo ma aragtay ya soo baxay aad u maasantahay sharaf farintaad ugu dambeysay farintada ugu dambeysa waxa weeye asaasi academy waa school dad Soomaaliyeed leeyihiin dad mutaalimiin oo wadaniin oo wadanka ma aragtay dadka sheerka kula ay yihiin waxaan codsanaynaa in caruurtana lagu soo aamino caruurtana loo keeno waxaan hadda qaadanaynaa sanadka soo socda ilaa 200 cunug baan mutaqaano ugu tala galnay nafaas quraastii iyo wax walba aan u hagaajinay cid walba oo doonaysa iskuulka inay imaatana telefoonada hadda shaashada ku qoran iyey mutaqaan nagala soo xiriiri kartaa waa inoo iman kartaa waa inala soo xiriiri kartaa ama anaga xafiisyadanada mutaqaana ay sheeg haday inala soo xiriiraan baaradiinta la soo xiriiri karno platformyada iyo systemkan isticmaaleenana waa system ehel u ah in caruurtu mutaqaana ay sheeg ay wax bartaa waa tahay su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo muhiim ah waalidka ilmihiisa keen asaasi ee doonaya tayada iskuulkiina inuu ogaado maxaad ma qaad hoosin kartaa may qabilood buu ilmihiisu noqon karaa ilmo dhisan si uu ogaado meesha wax yaa waa taamka kuwad buu ogaan karaa taamku u horeeyay saddexda bilood u horeeyay waa examination baa laga qaaday taam baa laga qaaday sidaas matiga laga qaaday laakiin waxaad ogaataa macallinka iyo waalidka iyo iskuulka oo wada shaqeeya cunugaagana marka kuwad buu tagayaa hadii cunugii markuu ku keena diary-ga aan ka hadlay aadan u fiirin qalinkii aad u soo gadin shaatiga aadan kama taqaanay ka soo bedelin saaka qurac aad soo seenin aad soo fiijisay ma dareemi kartaa inkastoo qado iyo ma taqaanay quracba iskuulka laga seenay iskuulka qado iyo quracba uu leeyahay adiga waxa laga rabaa kaliya inaad cuniga casho siisid fiisku waa qiimo aad u jaban oo u talagalay in dadku ay ma aragtay ay awoodi karaan caruurta surroundingka joogan taasiya don home na muxuu ahaa muxuu ahaa nasra garden feeda inta lagu weyn karto
way ulugayn kartaa oo xaq bay u leeyihiin inta kalena way iman kartaa inkastoo anaga boqolkiiyo boqol aan ku kalsoonahay inay sheegto waxa leenahay gawaari ma taqaanaa ee sheekh private oo ugu talagalay lacal haddu ximaad waxa taas ka sii qaalisan oo aan xafnay iskuulka dhaqtar joogto leeyahay oo la socda carruurta boarding oo kale la socdo environmentigooda iyo xaaladooda la soconayo lacal haddii wax kusoo kordhaan ilaa ilmuhu wax xanuunsan karaa hooyadiina maraykanka jiri kartaa ama waalidka maraykanka jiri karaa ama maraykanka ama dibaddana looga soo dhiibay marka cunugii waxaan usaday kaliya ma soconayso marka dhakhaatiir waxaa jirta joogta oo bil walba imaato oo check up ku sameysa caruurta oo xaaladooda la socota aad u mahadsantahay waxa kaga mahadsan yahay maxamed farax shire waa saxafi waa macalin waa samafale waxaana ka mid ahay maamulka iskuulka asaasi halkan xafiiska ayuu maanta nagu soo booqday oo wareysi uu nagu siiyey ku saabsan iskuulkan iyo ahmiyadda uu leeyahay aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynayaa dadka soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan iskuulkaasi tan iyo kulan dambe nabadgelyo saaxiibeyaal